السلام عليكم أصحابتي القالقة دمانتين كسو دوادا كوكيمي سعادة دمانتي كو عسبتين كسو دوادا فملك سبسكرايب صار سبسكرايب كدين عيسين قنبليل يرسيو كيالا قنبليل كاس فرو أمر والفيديو عن سوق لسي دخسيني سو قارن سو أصحابتي مانتا حيان سمينا قراع آت سنو آت محان بدن دمانتين تكفايدي دونتين marka sidaas la socda soo baaqliga waxaan ku shubay nus bakeeri oo biyo caadi ah kadibna waxaan ku daray hal bakeeri oo bur ah marka labadaas shay aan isku qasaya marka hore kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameey doono sidaas aan ka dhigay culeyskaas jilaa zaid ma la rabo kadibna waxaan ku darsanayaa hal xabo ukun oo arkaysin baaqligaas ku jiro ayaan ku dhex darayaa andeen waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusina marka waxaan ku darsanayaa nus bakeeri caano garoor ama caano fadhi ama plain yogurt sida u taqaantiin asxaabta kaas ayaan ku darsanayaa marka intaas markaan isku dar hadhow wax biyo ah ma loo baahan inaan ku dartid just intaan jilaac ayuu ka dhigayaa burka marka sidaas darteed waxaan dhahay burka markaa qasaysiin qiyaasta biyaha ogaada nus bakeeri biyo hal bakeeri bur markaa samaysanaysa inta isku qastiin ayuu noqonayaa kadib waxaan ku darsanayaa hal xabo oo karoota aan soo hoolay waa aragteen si fiina ayaan u soo hoolay birtayaanada lagu hoolo kaas ayaan ku soo hoolay marka xabadaas karoota ayaan ku darsaday marka intaas waxaan markaan isku daro waxaan sameynayaa cajiinkaas si fiican aan isku qasayaa marka si fiican aan isku qasaa waxyaabaha dhan kadib waxaan ku darsanayaa cusbo hal qaad yariis cusbo ayaan ku darsaday cusbo qiyaastiin ayaan ku darsan kartiin marka aniga qiyaastaan ku daray qaadadaas yariista waa hal qaad ayaan ku darsaday waxyaabaha dhan waa aragteen sidaas aan isku qasay sidaas ayaa la rabaa jileecaaseti inuu ahaado zaid adeeg ugu dhigin marka waxaan sameynayaa geesaan iska dhigaya qaybta labaad ayaan tusinaya marka baaquli kale ayaan soo qaaday kadibna waxaan ku shubanayaa laba xabo oo ukun oo arkaysin ku shubay baaquli kadib waxaan ku darsanayaa nus qaado oo cusbo ayaan ku daray cusbo qiyaastiin ku darsada qof walba qiyaas ayuu leeyahay cusbaha andeen waxaan ku darsanayaa barbarooni aan si yar u soo jarjar ayaan ku darsanayaa kadibna marka barbarooniga aan ku daro waxaan ku darayaa basal aan si yar u soo jarjaray marka waa kay basashane marka basashaas ayaan ku darayaa barbarooni basal ayaan isku daray ukun iyo cusbo marka sidaas la socda asxaabta kadibna waxaan ku darsanayaa marka basasha aan ku daray kadib marka basasha aan ku daray waxaan ku darsanayaa nus qaad oo chili flix basbaaska gaduudka la soo jabiyo marka asxaabta basbaasada cuneen laazima waa iska raafi kartiin aniga basbaaska waan jeclaa marka sidaas darteed aan ugu daray laakiin hada basbaas cuneen iska raaf laazima hada ilmaha u sameynaysiin laazima ana basbaas ugu dartiin kadibna waxaan ku darsanayaa karooto aan soo hoolay ayaan ku daray midkii oo burka aan ku qasay kaas ayaan ku darsaday markaas intaas waxyaabo markaan isku daray waxaan sameynayaa waxyaabahaas dhan aan isku dardaro ukunta dhexdeeda si fiican aan isku qasayaa kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusinayaa sida kale aan u sameey doono I hope insha Allah dhamaantiin ka faa'iido doontiin this quick recipe quraacda maanta aan soo galiyo asxaabta waxyaabahaas dhan aan isku qasayaa ukuntaas iyo qudaartaas marka ukunta daarabtiin asxaabta oo badsa kartiin burkan aan qasaay aan tusay cabirka daarabtiin oo badsa kartiin marka waxaan ku darsanayaa far isuul oo hurud ayaan ku daray kadibna waxaan ku darsanayaa far isuul oo filfil midabka midka oo shiidan ayaan ku darsaday andeen waxaan ku darayaa nus qaad oo garam masaala ayaan ku darayaa garam masaala xawaajiyaal isku dardar waan guriga aan ka sameeyay marka asxaabta waxyaabaha dhan aan isku daray si fiican aan isku qasay marka diyaar waayo hada waxaan sameynayaa sida kale aan u sameynayaa qaybta kale ayaa idin tusi doonaa marka sidaas la socda dhamaantiin insha Allah asxaabta hada waxaan sameeyay taawada ayaan dabka saaray kadibna wax yariiso saliid ayaan ku shubay saliid badan ma loo baahan wax yariis ayaa ku dhibcinaysaa oo saliid intaas ayaan ku shubay kadibna sidaas ayaan u mariyay taawada dhan inkastoo taawadan isticmaalaa wax ma ku dhiga laakiin saliid wax yariis ayaan iska mariyay kadibna waxaan ku shubay cajiinkii aan soo qasay hal qaado iyo wax yariis qaadadan isticmaalaa waa aragtay midka sidaas godka ah waa marka hal qaado oo buuxo iyo wax yariis ayaan ku daray kadibna sidaas ayaan u firiyay andee waan si sugaa wax yariis markii kor qaleel noqdo oo hoos wax yariis bislaaday kadibna waxaan sameynayaa dhinac kale aan u gedinayaa dhinac kale waan sii dubi doonaa marka dhinaca hoos waa aragteen sidaas ayuu noqday labada gees sida adig rabtid ka dhigi kartaa daarabtid zaad ay u gaduudi kartaa hada rabtidna just sidaan laayidkan aad ka dhigaysaa laakiin aniga dhinac kale aan u gedina waan sii dubayaa marka dhinaca hore marka sidaas noqday bisaale marka waxaan sameynayaa ukuntii aan soo qasay aan tusina ayaan sidaas korkiisa ugu shubayaa
kadibna insha Allah waa arki doontiin sidoo noqonaya quraac aad u sahlan oo aad u macaan badan waaye oo waxyaabihiis dhan wato sidan aad ku cunaysaa marka insha Allah adinkan baro asxaabta aad uga heli doontiin waa quraac macaan badan oo aad u sahlan I hope dhamaantiin inaad ka faa'iidi doontiin marka sidaas ayaan ugu korshubaa waa aragteen marka aan kor aan sidaas aan ugu shubo waan sugayaa ilaa 20 second oo kale hoos waxyariis markuu si fiican qaleel u noqdo bislaado kadibna waxaan sameeynaa dhinac kale aan u gedinayaa marka waa aragteen asxaabta dhinac kale marka u gedinaysid tartiib u gedi زائد xoog u isticmaalin si ay kala daadaadan waxyaabii dhan kor aad ku shubtay marka waxaan sameeynaa hoos ayaan sii sugayaa 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaan ku dubayaa dab oo dhexdhexaad ah ayaan ku dubayaa dabka zaaid u dheereenin si ukunta hoos ay ka gubanin kadibna insha Allah waa arki doontiin sidoo dhaqanaa qoraxdeen maanta sidaas la socda asxaabteeda qaaliga daawasho waxaan dhamaantiin insha Allah marka asxaabta hoos markuu diyaar noqdo hada dhinac kale aan u gadi waa aragteen ma sha Allah ukunta sidaas marka ugu shubtay dhinac kale sidaas ay ku noqonaa dab hoos aad ku dubtid waa laakiin dabka zaaid u dheereysid marka aad gadisid ukunta dhaqso ayuu ka gubanaya marka sidaas ma ku qurxoon badan cuntada in loo sameesto marka dabka aad ku dubanaysid always waxaad ka dhigaysaa dhexdhexaad ka dhig medium kadibna marka aad dubaysid wax walba ma ka gubanayo kala qurux badan ayuu ku noqonaya soo aragteen xabadii ko sidaas ayaan diyaar waa asxaabteeda qaaliga marka waxaan sameeynaa xabadan waan ka saaraya xabadii labaadna sidii ayaan sameeynaya oo xiriis ayaan ku dhibcinaa oo saliid taawada kadibna brushkaas ayaan ku marinaya taawada soo ada taawada wax ku dhigaayo saliid fiican iska marsi ay kugu dhagan cajiinka ama taawo walba adiga waxaad ku dubatay sida malwaxda ama jeeraha kaas aad ku duba kartaa wax muku si marka adiga ayaa taqaantaa ada wax kugu dhigaayo saliid iska mari hada wax kugu dhageenin hada saliid rabin asxaab kale waxay dhahaan saliid ma rabno marka saliid laazim ma aha hada taawada wax ku dhageen saliid amarsan laakiin hada taawada wax ku dhagaayo waxay saliid iska mari marka aniga saliid waxaan u maray waxay riso hoos marka marisid hoos waxay ris gaduud ay ka dhigaysaa saliid marka sidaas darteeda ayaan u maray laakiin laazim ah inaa marsatid hada rabin saliid soo doo aragteen asxaabta xabadii labaad sidii ayaan sameeyay dhinac kale aan u gadiyay dhinaca kale waan sii sugaa markuu bislaado hadana dhinacii kale ayaan u gadiyaa kadibna waxaan sameeynaa ukuntii aan soo khasay ayaa sidaas korkiisa ugu shubayaa kadibna sidii hada oo markuu aan tusinaay sidaas ayaan u sameeynaa xabadii labaadna insha Allah markaan soo dhameeyo kadibna waa idin tusi doonaa sidoo noqonayo iyo sida kale aan u sameeynayo waxyaabaha aan ku cuni doon marka sidaas la socda dhamaantiina marka aragtiin ukunta sidaas markuu u daadaato marka okay waa asxaabta marka ukunta kor sidaas ugu shubaysid marka aragtid hoos waxay sidaas u daadaato ukunta dib ma laha just sidaas aad ku wadaysaa marka laazim ah in ukunta just kor inaad saartid hoos haduu sidaas u degan okay waa marka waxaan sameeynaa waan sii sugayaa ilaa 20 second oo kale hoos ilaa qaleel markuu noqdo kadib ayaan dhinac kale u gadinaa waa aragtay markuu sidaas qaleel noqdo waxaan sameeynaa hada dhinac kale aan u gadinaa kadibna dhinacii kale ukunta ayaan sii dubayaa marka asxaabta sidaas la socda dabka aan ku sameeynayo waan sheegay medium waa dabka zaaid u dheereeyay hada kala dhaqso ayuu ka gubanaya marka sidaas mal rabo ukuntan waa ogtiin dhaqso ayuu bislaanaya marka waxay sameeynaysin medium ka dhiga dabka kadibna dhaqsi tartiib ah ayuu kugu bislaanaya laakiin waxna ma ka gubana marka sidaas ayaa loo baahan yahay soo asxaabteeda sidaas ayaan ku wadaaya marka insha Allah waxaan rajeyna dhamaantiin aan ka faa'iido doontiin this quick recipe qoraxda maanta aan sameeyay videogan hada ka heshin maan sidaan u sameeyay qoraxdan marka videogan like saar si share gareysi walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan hada maanta ku cusubtiin ku soo dhawaada family subscribe saar subscribe ka dhinaciisa gambaleelka risku yaalo furta mar walba video aan soo galiyo si dhaqso inay soo gaaraan hada gambaleelkaas furanin video marka aan soo gariyo ma ku soo gaarayo marka waxay sameynaysan gambaleelka furta si video walba aan soo galiyo inay soo gaaro marka asxaabta waa kay sidaas ayaan u diyaar waa qoraxdeena ku soo dhawaada dhamaantiin qorax aad saalsan oo aad maxan badan waay ilmaha ayaa u sameey kartaa familka dhan ayaa u sameeysan kartaa nafsadaada u sameey kartaa marka waa kay asxaabta oo cunto dhaqso jeexal oo aad u fudud oo maxan badan qoraxdan oo kale sameeysan kartiin daarabtiin casho ayaa ka dhigi kartiin marka waqti badan ma ka qaadanayso 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo oo kale ayuu ka qaadanaa inaad ku sameeysid kadibna sidaas ayuu diyaarsamanaya
marka asxaabta waa kay diyaar waa marka baaquligan waxa igu jira yaanyada macaanka oo baradhada jibsiga lagu cuno kaas ayaan jeclaa inaan ku cuno zaaid ayuu macaan badan yahay marka lagu cuno kaas hadaa rabtiin asigoo basbaas ayuu jiraa basbaaska ayaa ku cuni kartaa marka aniga basbaaska waan ku kariyey ukunta ayaan ku qasoo aragteen marka waxaan ku cunayaa yaanyadaas oo macaanka maasha Allah zaaid ayuu u macaan badan yahay marka yaanyadaas macaanka lagu cuno adinkan baroowe insha Allah waa arki doontii sida uu dhadhamaayo soo asxaabteeda qaaliga videogeena maanta quraacada intaan ayuu ka yahay until then inshallah next video is maqli doona with new recipe dhamaantiina khayr badan ani dhaafi doonay meel walba ka joogtaan and as always daacadaygu xasuusta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh